بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أردنا واحد مبشرين إن أو ما أنت أو بلا مية عشان ردي دكس قصرة أنت وهرسنيد أو بلا مية إن عشان هذا سوحة محمد هذا يسكر عشان يدكسير السلام يي معلمين تا عشان هذا سوحة ست سوق هي دون تندير هذا فيسبوك محمد هذا فيسبوك بيج كيسول كا يي يوتيوب قناة كيسول كا يو واتسابي دولة كصدر دانا sidoo kale wuxuu u furay dhamaan cid ka faydisan soo kale u furay yahay waxaan bilaabanaa marka casharada in garanaysay form 1 ka in horeysiina sabti ilmka bilaabanaa waxa waa form 1 form 1 ka waxaan sameeynaa maadaama teeramku soo bilaabmay oo teeramkii labaad lagu guda jiray een waxaan ka soo bilaabanaa xagga dambe si ardayga casharkiisa soo dhigtay kan u harsanay soo dhameystiro casharka ugu dhameystirmo marka tafadku dambeeyay in ku soo bilaabnaa form 1 ka ee statistics-ka een marka waxaad la soconaysaan insha Allah wixii ni hore iyo inta cusub ee dalbada isku xirsan hadii Ilaahay ogolaado een waxna casharada idin socodsiin doona xisaabta aniga oo ah Maxamuud Cali Aadan waxaan soo toosay isaga bilaabanay statistics-ka protein statistics-ku waa maxay bin Sweden ardayow een statistics is the study of collecting organizing summarizing presenting analyzing and interpreting data or information to make more effective decision بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أحن أرضي إن توصي توصي بلابن نهدي له عشان دي دكسي قصرة وكلاس عندهم تان فيسبوك دكسي السلام فيسبوك بيج يوتيوب شانل كدكسي إن واحد نمر كلاس كي بلابن نهدي له عشان دي مدام تيرم كسو بلابن أو تيرم kii labaad ay noo bilaabmay lockdown kan dhacay magana soo dunida maxaan leedahay fasax ka dhigay in fasax galay waxaan sameeynaa waxaan buuga ka soo bilaabanaa xagga dambe in casharada ka soo bilaabanaa si casharadeena ay isku kaaban casharada maxaan leedahay waxaan iska bilaabnaa marka xisaabta ee maadada xisaabtan aniga oo ah Maxamuud Cali Aadan ma idin socodsiin doona insha Allah hadii Ilaahay ogolaado een waxaan bilaabanaa chapter ka dambeeya form 2 saan idin sheegay form 1 saan idin sheegay statistics kan horeysiina marka ardayda marka hore waxaan isweydiinaynaa waa maxay statistics statistics is the study of collecting, organizing, summarizing, presenting, analyzing, and interpreting data or information to make more effective decision. Statistics are the way we hab, wa barashada. Statistics waxa wa barashada, ururinta, habaynta, soo koobista. iyo soo bandhigista inagoo isticmaali doona hadii charts different charts inagoo isticmaali doona analyzing iyo lafagurista and interpreting information or data macluumaadka to make more effective decision marka statistics waa barashada habka loo waa barashada ururinta iyo habaynta iyo soo bandhigista iyo analyzing iyo presenting maxay dhaatada xogta status quo hab maxay xogta lagu barto imiga salaam kan sayid ku sharaxo foonati wax la yiraahdo idinku yiraadkaado imiga salaam idin siiyaan doonayna waafajino wax soo qaadatan salaahan wax doon sayid xog ka ururiso qaabka loola dagaalamayo hanuunkan coronavirus ka dunida afays heelo la dagaalamayo salaam xog noocaas ururinaysa salaam ka soo qaad marka hore maxaad u baahantay marka hore waxaad u baahantay xogta aad ururiso collecting baad u baahantay marka hore dataada waa soo ururinaysa organizing dhaatadii waad habaynaysaa waad kala hufisays maxaa la dhahay inta qof aad wareysatay iyo de kulli maxaa la dhahay information qaabka loo ururiyo waxaan tusin doonaa in sampling bal la sameeyay wax weyn dadka lama wada wareysan karaan qayb kamid ah umbaa mid xogta ka ururinaysa summarizing waad soo koobisay information xogta soo ururisay presenting xogti waxaad ku soo bandhigaysaa charts ka soo bandhigaysaa insha Allah waxaan isticmaali doonaa different charts tables man isticmaali doonaa by charts man isticmaali doonaa pictogram xogtaynu soo ururinay baynu sawirana sawir ku soo muujinaa si fahamkaygu wanaagsanaado xogti aad soo ururisay waa la fagureysaa marka analyze baad ku sameysaa dhinac ka soo keegaysa dad xogti waad turjumaysaa marka maxayna inagu ururin xogtaynu ururinay maxay ahayd sidee loo la dagaalami karaa xanuunka coronavirus ka xogtaas aan tusaale soo qaadanayno markaad xogta soo dhameysay soo ururiso way turjumaynaa marka solution bin helena qaabkii loola dagaalami lahaa ay marka xogta markaan ururino ay helena information ka in maxaa la dhahay ay la turjumaya to make more effective decision or data dhaatada soo ururisay ayaa markaa turjumaysa dhaatada arday waxay noqon kartaa laba dhaatada ama xogta soo ururisay waxay noqonaysa ama mid numeric form qoran ama mid in verbal form qoran tusaale ahaan dhaatada soo ururisay haday u qoran tahay in numeric form it starts to be quantitative data ayaa la dhahay
حنرنيا quantitative data eg ما كاميدا number of man ده يور جلاس كاغا كاميدا number of regions of somali land با كاميدا يعني واحد هو تيرو and وا داتو قران ان مارك فورم قران داتادا waxaa laga yaabaa in aanay numeric form u qornayn hadii aanay numeric form u qornayn waxa la dhahaa qualitative data la oranayaa qualitative data waxaan la dhahaa marka it is written in fable form wa in fable form bay qorantaa in words bay qorantaa salaanta faafahiye salaam waxa doonaysa in soo ururiso xogad ka soo ururiso fikirka dadka the number la qoray my idea da fikirki ba la qoraya dadana subhan dhaadina wadan aaday kala duwan oo different nationality dhalashooyin kala duwan haysta dadana sod xuk ka soo urriso de kan wax qornay Soomaaliland darbaanay kan wax qornay Kenyan baanay kan Soomaaliland darbaanay maxaa la qoraya where is ba la qoraya dad maxaan dhaaday color oo kale dadana sidana maxaan dhaaday gawaarida midabka ugu badan colorka gawaarida ugu badan caasimada dadana sod soo urriso de maxaa qoraysa red magarnaysa green saaso kale ayaa u muujinaysa ee marka wax weyn dhaatsada haday u qorantahay in fable form of the quantitative qualitative falonaya and quantitative falonaya haddii kanana dheetadaas ma waa xogtan oo urineyno oo statistics waa hab waa barashada ururinta iyo habaynta iyo soo koobista iyo soo bandhigista iyo turjumista dheetada bay indhir marka statistics hadaba ardayo application kisu aad buu badi inta in ku guda jirno waxaan application aan isticmaalayo ma inshaallah waxa isticmaalay economics ka isticmaalay caafimaadka isticmaalay waxa isticmaalay engineering ka isticmaalay business ka gacan ganacsiga ka isticmaalay maanta cid aan isticmaalayn ma jirto statistics hadba markay soo ururino hadii aad u baahato sanarday laba qaybo ay statistics ka dhigana marka qayb ay nimka u baahanahay qaybna uma baahnin qayb waxa la yiraahdaa descriptive statistics baa la yiraahdaa qayb sawax la yiraahdaa maxay descriptive statistics qaybta labaadna waxaynu baahnaa inferential statistics labadan qaybood kiriim ku xubayn fahmi karnaa oo siin karaya labadan maxay kula duwan yihiin qaybtan waxaan leedahay descriptive statistics kala leedahay waa qaybtan secondary ga hadii leedahay ku qaadanayno form 3 iyo form 4 ka iyo form ka hadii leedahay in qaybta descriptive statistics wax ma waa maxay waa collecting waa dhaatadina soo ururiso organizing aad sameeyso dhaatada aad soo koobto then presentation aad sameeyso dhaatada in form of charts aad soo bandhigto ee aad turjunto dibadda marka isagu it provides wixii nagu siinaya dhaatada marka in form of tables baa dhaatada nagu siinaya numbers baa nagu siinaya and charts baa nagu siinaya ee qaybtan kale noqotay iyada waxa la yiraahdaa it makes prediction waa prediction ka waa drawing conclusions ka hayba testing ka tusaalana dad dooriya maxaa la leedahay in research laga sameeyo ama maxaa la xog badan laga ururiyo oo dibadna analyze lagu sameeyo oo la faaguro oo la turjumo oo la eego maxaa la leedahay xogtaas inay sax tahay in kala waba in la geliyo een maxaa la leedahay waxa ay waa inferential statistics weeyaan haddii laakiin kale waxay noqonaysaa dhaatada in ururino habayno tables iyo charts aan ku soo bandhigno wax prediction iyo maxaa la leedahay iyo iyada hawl kale gelimayna marka qayb aan ku jirno qaybtan prediction ba ku jira oo conclusion ba ku jira statistics xog baa lagu sii fogaanaya tusaalaha aad aragteen marka la doonayo hawada in la saadaaliyo ee xog baa marka hore la ururiyaa marka xogta la ururiyo ee la habeeyo ayaa waxa lagu sameeyaa maxay wax la leedahay prediction lagu sameeyaa een hadaba ardayo ashirkiina koobad baynu bilaabayna lesson 1 wuxuu ino noqonayaa wa collecting and presenting of data xogti qaabki loo ururin lahaa ee loo soo bandhigin lahaa baynu baranayna data waxaanu leeyahay waa qualitative data imaku ama quantitative baynu leeyahay inagu waxaan qaadanayna quantitative data inta badan imka deerado hadaba waxa weyn dhaatadii si loo ururiyo maxaad u baahantay ardayo dhaatada marka doonaysaa inuu ururiso salaahan waxa doonaysaa inuu xog ka ururiso baynu waxaan leedahay hanuunkan qaabka loo dagaalamayo een waxaan u baahanahay dadka maxaan leedahay soo weydiino deeda dhaatada waxa lagu ururin kara maxay bay surveying ba dhaatada lagu ururinaya methods la isticmaalayo maxaa kamid maxaan surveying ka interview baad ku ururin kartaa hadda marka dadkii baad soo wareysanaysa su'aalaha yar baad diyaarsan oo ku saabsan
qofka markii hore xogti xogbaad qofka markii hore weydiin isaga magaciisa iyo goobta joogay shaqadiisa deedna su'aali ba diyaarsanaysa su'aalahaasna waa su'aalo kooban noqdaan in xiran marka doonaysid dhaato ururisana sampling wax la yiraahdo samaynaysa tusaalan caasimada doonaysid ka ururiso xog inta dhaafta degshanta degmo u qaybsato meelad ku badan yihiin meelaha kale dadka wax ka soo qaasanahay tusaalan 100 kun qof ama 10 kun qof ama 5 kun qof oo kale dad ka wareysanaysa intaad soo wareysid waxay u taagnaanayaan maxay caasimada gabigeega wixii maxaan ilaado xog aad ugu baahnay questionnaire baad aasada ku ururin kartaa laato waxaad ku ururin kartaa maxay questionnaire baad ku ururin kartaa form yar baad samaysan form ka yarumka samaysato qaybta hore waxaad ka dhigaysaa personal information qofkana wareysana soo xogtiisa tusaalan caafimaad baad doonaysaa inaad ka hadlaso aad ka hadlaysaa tusaalan doonaysaa xog ka ururiso dadka caafimaadka ku shaqala ehelka waa inaad wareysataa marka qofkan magaciisa iyo meesha ka shaqeeyay intuu shaqeynayay waa in magacaas heerkiisa aqooneed yaani formka hore inta hore intaas ka qoran inta dambe waxaad ka qoran su'aalaha u baahnaa baa ka qoran marka questionnaire ka dadka aan waxba qorin arinta badan ma anfaco dadka laakiin wax qora ayuu anfacaya website baad gelin kartaa dadka meel fog kala jooga ku soo buuxin kara laakiin kay waa interview direct baad qof doonaysaa inuu wareysto aan qaybta saddexaad waxaad dhaartada ku ururin kartaa wax la yiraahdo maxay direct observation baan isticmaalaysaa adiga ayaa qalinka qaadanaya dhaartadii soo ururinaya markii hore dhaartada qof bay nigaga jirtay laptop oo laabaha dadka inuu baarinayo xog bay dadka soo uruunay imaga laakiin adiga qalinka qaadanaya adigaana waxaan lahaday adigaana waxaan lahaday dhaartadii soo uruunay marka hadii jeer formkaas aad dhaartada la ururiya inagu wax badan ku fogaan mayno tusaaleena seen markay bal eegayna tusaaleena waxaan isku dareyna qayb collectina ururina iyo presentation labadaba way isku dareyna insha Allah tusaaleena kowaad waxa la yiri marka the students in a glass were asked how do you go to school arday maxaa la dhahay glass fadhida ayaa wax xog laga soo ururinaya qaabkay u tagayeen iskuulka ma bus baad iskuul ku timaa miyad soo lugaysa ma basket baad ku timaada ma gaari yar gaarka baa ku soo qaada sasoqla marka waxa weyn su'aashaas inta badan ardaydu wax ku fahmiyaan illustrate this information ama this data datada waxaad ku muujisaa bal in idii use adiga isticmaalaya pictogram bar chart and pie chart marka hore waxaynu u baahanahay in xogti ururin wayahay oo waxa weeyaan waxa u baahanahay ardayda inaan weydiino imisa qofba maxaan lahaday soo lugay imisa qofba ayaa maxaan lahaday gowrada erar soo raacay imisa qofba mooto iskale marka waxaan isticmaalayna arday wax la yiraahdo tally chart baan isticmaalayna waxa tally gaan isticmaalayna it's a powerful method that collecting and the information that continues on that going on waxa lagu ururiyaa xogta socota aan istaagin deen waxaan sameyn doonaa hadii ilaahdo markay hal maxaan leedahay xariijimaha yar baan isticmaalayna waa ku xariijimaha mis markay afar gaaraanba mid baan ku xiridona deen markan maxay noo yala shan afar baan ka inoo gaadhlaba maxaan ku xirina kashanad baan ku xirina waqabkin xogta ururayna markay inoo dhameeyno xogti total kun baan sameeyna markaas hadii kale inagoo salaahan afar arday wareysanayo bas ka soo raaca oo qaar kale inoo harsan yiin total kun xiri karnaa deen okay hadda waxaan eegnaa method of trifle kibalkay noo yaala in shanta nooc ee ardaydu in la wareysiin inay ku imanayaan suuqa fartaano qaar way soo lugayeen qaar baskay baasiyada baalan gaarkay soo raaceen baasiyada geer qaar gowdhadeere gaar ka bay soo raaceen qaarna basaskay soo raaceen marka hadda waxaan u baahanahay in ardayda dhex qaadno aynu wareysano form kibad siita ka soo qaad ardaydu form kibad haysta ardaydu way diinaysaa marka ardaygu horeen labada arday horeen way wareysanay maxay noqdeen labadu waxay leedahay soo lugayna hayeen si waday saddex arday wada fadhiyo yiri bas baan soo raacnaa waxaan leenaa saddex riijimood baan soo raacnaa okay en mid yar baa soo raacay la kulana saddex gowrada yar soo raac wada fadhiyo aragna saddex maxaan leedahay soo lugayba wada fadhiyo maxaan sameyn hadaba meesha inuu baan waa meeshaas saddexdi laba waynu ardhigana kow midna waynu ku xireynaa halka shan baan ku haysaa marka waxaan ku haysanaa shan baan ku haysanaa afar soo lugayba la kulanay afarti soo lugay maxaan sameynaynaa mid waynu ku xireynaa oo afar baan ku dhigaynaa midna mid waynu aqdhigaynaa afar baan ku dhigaynaa midna waynu ku xireynaa shan baan ku dhigaynaa labada inoo horeeyna maxaan sameynaynaa waynu aqdhigaynaa okay mid baa sidada soo raacay la kulan iyo maxaan lahaday saddex soo lugay afar baska soo raacaan aragna maxaan sameynaa afartii laba waan aqdhigaynaa kow midna waynu ku xireynaa
midna wanaag leheen. Laba gabadhood ee yar soo raacay inoo aragnay, han sameeynaa mid afar bin ku dhigana midna waynu ku xidhayna. Mid gabadhood ee yar soo raacay mid aan baasiyadii si gaar ah soo kaxaysnayn oo aragnay waynu samaxan laga saasay sameeynaa. En mid soo lugayay yimid baska soo raacay inoo aragnay yimid soo maxan dhaday en gabadhood ee yar soo raacay. Okay, waxaan doonayno inaan kaliya fahanno ardayga intuu form qaato inuu xogta ururin karo. Tusaalan galaas ku dhameystirnayba. Okay, maxaan sameynaa marka total kibeen xidhanno. Waxaan oranayaa war imisa soo lugeeyay? Shan halka ay noogu xidhan iyo 4-9 baa soo lugeeyay. In soo fahanta bal dunida moqti. Maan saddex ba halkaan inuu yeelo. Halkaan maxay noo yeelo? Lix ba gowrada yar soo raacay. Halkaan maxay noo yeelo? Waa halka soo shan iyo halka soo shan maxay noo qaysanaa? Toban haysanaa labadan inuu geeyay. 12 baa soo lugeeyay. Ardayda ugu badan waxay ahaayeen qodinka baska raaca halkaas ay ku arki doonaan markii dhow sawirana si fiican baynu arkayna deedna habka ay xogta ku ururinay waxa la yiraahdaa tally chat baa la yiraahdaa marka doorashooyinka codka la tirinayo marka xogga kale oo saaso continuous u socdo tally chat ka sala isticmaala marka data la ururinayo it's powerful baan method waa hab aad iyo aad muhiim ah dad markaa u doonbaysan waxaan sameynaa total keenu sameynaa table ka yareen sameynay leftarkiisu wuxuu ka mid yahay presentation of data committee marka intaynu xisadda xigta ku bilaabi doonaa hadii ilaado oo in halka ka sii bilowno maxaan dhahdaa waxaan in halkaas ka sii bilaabi doonaa waxaan ka shaqeyn doonaa pictogram-ka iyo bar chat-ka iyo by chat-ka insha Allah hadii ilaado intaynu xisadda xigta ku bilaabi doonaa waxaan maxamud aleykum assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.